habeen wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka habeenimaha telefishinka qaranka soomaaliya qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka a qaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa booqday dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada marka guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada marka si ay usoo qiimeeyaan xaaladda magaaladaasi oo uu shalay ka dhacay qarax xoogan hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa u hanjabay kuuriyada koonfureed iyo maraykanka qodobada iyo kuwo kale u diyaar garooba dawadayaalkaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi bare ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka a qaba sida ay ku warameyso wariyaheena nasra bashir dadka qaba baahiyaha gaarka oo lagu qiyaaso in bulshada soomaalida ay ka yihiin 200% sida ay sheegtay hay-adda naafada qaranka ayaa kuwa ugu nugul ee baahida weyn u qaba in dowladda ay ka helaan taageero ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah kulankaas oo qeyb ka ah kulamadii maalmahan la lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan si u dhageysta talooyinkooda looguna biiriyo qorshayaasha mudnaanta u leh xukuumadda bulshada oo hadda naafada ah ama dadka naafada ah qofka naafada ah ma aha qofka ama lugtala ama gacantala ama dhagahala ama indhahala ma aha qofka naafada ah waxaa weeye qofka intaasoo dhan intii la siiyey haddana ay ka fooraraan oo aan waxba ku garanaynba gebigiisaba aan waxba kukasaynba indha waa leeyahay dhagara waa leeyahay araggii waa leeyahay iyo maqalkii intaba waa leeyahay laakiin haddana markuu ilaahay ka cabirayo waxaa waaye lahum quluubun laa yafqahuuna biha dadka qaba baahiyaha gaarka ee maanta uu la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa usoo bandhigay arrimaha ay u baahan yihiin in wax lagala qabto 200% bulshada ka mid ah oo dib u dhacsan oo aqoonta ka dib u dhacsan oo aan shaqo haysan dalka dhan bay liability ku tahay marka waxay u baahan tahay in barnaamij dhab ah loo maaragta loo sameeyo oo ku talagal ah sida loo horumarin lahaa dadka naafada ah marka insha allahu tacaala ra-iisul wasaare waxaan kaa rajaynaa lacagsi kuma dhahayno wax kale ma ku dhahayno xuquuqaadkooda ha la caddeeyo waaxyaha wasaaradaha meelaha dhan wasiir waa lagugu heystaa qabiilada kugu dhegdhegan waa ognahay laakiin waxaan rabnaa inta ka hooseyso inaad tiraa wasaaradan wasaarad oo naafa ka shaqayn ma jirtaa mase ma jirto waxaan ahay ninkii aasaasay iskuulada wuxuu ku bartaana caruurta maqalka la ee soomaaliyeed 20 sano ayuu ku dhex jiray waxbaridooda waxaa hadda gacanta ku hayaa 1,100 arday oo caruur ah oo dhuwalo ah waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq waxbarasho oo la mid ah midda a haystaan caruurta kale ee waxmaqasha ayay u baahan yihiin marka farad dufanla wax duugay ra-iisul wasaare waxaan kaa codsanaynaa hay-addani si ay ula mucaamisho hay-adaha kale ee dowladaha kale inay mataqaana iyada la xoojiyey sida dowladaha kaleba u xoojiyeen hay-adaheeda dowlad walba hay-adeed waa xoojisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa u ballan qaaday dadka qaba baahiyaha gaarka ah in xukuumadda uu soo dhisi doono ay mudnaan gaara sii doonto wax ka qabashada naafada gaar ahaan dhinacyada waxbarashada awoodsiinta hay-adaha dowladda isla markaana xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku mateli doonto qof dumar ah oo iyaga ka mid ah qofka insha allah shaqaynaya ama xafiiskan joogi doona insha allah waxaan ka dhigaynaa gabar marka inaad saas ula socotaan taa codsigaa horaa laga aqbalay markaas marka intaasu waa qodobka labaad runtii hay-adda waa run waxyaabaha waxaa xalis u baahan waxaa weye waxa weyn waxaa weye haddii isaga la xaliyo waxa kale ay xalis mayaan baa fiican in focuska la saaro waxaan ku tashan doonaa oon ballan qaadaynaa insha allah budgetka la dejinayo dowladdu ay dejinayso in ay hay-adda naafadu ay ka noqoto qeyb oo maxaan ku dhahay hay-ad la ogyahay oo shaqadeeda qabsata ay noqon doonto haddii la yiraahdo oo aan aada xoogu saarayn inaan xoojino ayada inta ka horeysa in ayadii
lasi aan isku dayna si kasto loo sidisi kareen loo sidiso in cidii hadii la yiraahdo aan la kaashan karo in aan la kaashirno inay nala xujiso in dadka la sii tababaro in loo helo dad expert oo waxan ka sii shaqeyn kara waan madaxdeeda iyo annaga si gaar ah inaan soo aragno oo aan qaybta technicalka xafiiskan iyo ayaga ay si gaar ah u wada shaqeeyaan ayaan isku day doonaa hadii la yiraahdo si loogu helo mechanismkii wax lagu qaban lahaa oo lagu support gareyn lahaa hadii la yiraahdo taas aan ka shaqeyn doonaa ilaa idinkiis waxaan arinta muhiimsan oo ah boqol iyo kun iyo boqol arday oo runtii dhagool ah oo uu sheegay walaalkeen waa very important arrin report ah oo weliba aad runtii muhiim u ah waaye marka waxaan rajaynayaa hadii la yiraahdo xukuumadda markaan sameyno hob inuu wasiirka waxbarashada ugu horeeya iyo inaan soo dhex fadhiisino tiimkan oo uu arko duruufahooda oo maxaan ku dhahaa amaan amar siino oo aada la kulantaan oo aragtaan ay hob inuu qof micno leh oo oday ah oo waxbarashada wax ka garanaya oo waxay tihiin garanaya insha allah inaan keeno marka in taasna la jaanqaado ood qeyb ay weyn ay ka noqdaan ayaga priorities-ka la siiyo in ardaydaas habkii wax loo bari lahaa iyo habkii loo hayn lahaa intaba haddii la yidhaahdo nasr bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa booqday dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada marka sida warbixintaa soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena ibraahim guul gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane cabdulaahi cumar abshirow oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta booqday qaar ka mid a cisbitaalada magaalada muqdisho ay ku jiraan dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii shalay maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab ay ka geysteen magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellaha hoose cisbitaalada daarulshifa iyo digfer ayuu gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ku booqday bukaanadan oo dhaawacyo kala duwan qaba meelaha uu booqday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka waxaa ka mid ah ICU-da cisbitaalka digfer oo ah qeyb la geeyo dhaawacyada ay xaaladoodu daran tahay waxaana dhaqaatiirta cisbitaalada uu booqday ka wareystay xaaladda bukaanada ay qaabileen iyo qaabka ay ula tacaalaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane cabdulaahi cumar abshirow ayaa dhammaan ehelada bukaanada uu maanta booqday u muujiyey sida uga xun yahay dhibaatada soo gaartay islamarkaana uu ku garab istaagi doono sidii xaaladooda wax looga qaban lahaa ugu dambeyna cabdulaahi cumar abshirow gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa la uga baryay dhammaan bukaanada dhaawacyada kala duwan qaba inuu caafimaad degdeg ah siiyo ibraahim gudle isxaaq raadiyo iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho gobolka shabeellaha hoose iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada markaas si ay xaaladda u soo qeybeeyaan wariyaheena axmed mooye ayaa warbixintan inoo akhrinay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose ayna qeyb ka yihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha koonfur galbeed soomaaliya xildhibaan xuseen cali xaaji ayaa maanta waxay gaareen magaalada marka ee gobolka shabeellaha hoose wafdiga waxay tageen qabuuraha lagu aasay allah u naxariistay gudoomiyihii magaalada marka cabdulaahi cali axmed waafo oo shal ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada marka iyo mid ka mid ah odayaasha ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay waxayna sheegeen in ay aad ugu naxeen geerida allah u naxariistay gudoomiyihii magaalada marka cabdulaahi cali axmed waafo waxayna alla ugu baryeen inuu jannatul firdows uu ka waraabiyo xoolo ka haysan ayaa dishay waana hadday u maleeyeen cabdulaahi inuu dhintay ma dhimin cabdulaahi cabdullaahi cali axmed waafo waa nool yahay degmada markani ma baaba-eyso gacantoodana ma geliyso insha allah biidni illaahi alkariim maanta anoo ka wakiilaha odayaasha degmada sidii ay ahayd ka daraynayna kanaysaa weli tacabkaasna bare ayaa sii labaljibaarayna cabdullaahi axmed waafo mana ka leexanayno jidkii isnoo falay waxaan farayaa marka ugu horeyso sabir iyo iimaan inay isku duubnaadaan mas-uuliyad isa saaraan midnimo ay muujiyaan waqtiga midnimada laisku waafaqay ama aad u weynaad rabteen hadda in waqtiga inay tahan dareensan nahay in gacmaha laiska qabsadaan farayaa waana maxallahay waajib ay nagu tahay
dad walaal ah ehel ah mas'uuliyiin noo ah madax noo aha ay halkaa ku waynay waan iska wada tacsii gudanaynaa wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha koonfur gobolka Soomaaliya iyo xildhibaan Xuseen Cali Haaji ayaa waxay sheegeen in ay aad u taabatay geerida gudoomiyihii magaalada Markaa Cabdullaahi Cali Axmed Waafu iyo dadkii la dhintay Allah u naxariisto walaalkeena kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo samar iyo iman Allah naga siiyo waxaan qalan rabaa inaan u tacsiyo si gaar ahaan reer Cali Cabdullaahi Cali Axmed Waafu Cabdul Afitaah Cali Axmed iyo reer Waafu waxaan rabaa inaan fursadan ka faa'iideysanayo Allah u naxariisto walaalkeena waqtigiisa intaan ku ekaa mar walba waa dhiman lahaa gudoomiye Waafu wax badan uu ka soo qabtay muddo badan uu gudoomiye ka ahaa iyo asoo gudoomiye ka ahayna wuxuu ka shaqeynayaa nabadeed iyo magaalada ina nabad ahaato ku shaqeynayaa dad dagar qabayaal eh dhib badan rabin dadka inay noolaadaan macnaa ii sheegay uu talgalay inay waxaan sameeyaan waxaa tacsiyo idinkaga wadaa madaxda dowlad federaalka madaxweynaha dowlad federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaaraha gudoonka baarlamaanka dhammaan waxay idinkaga tacsiyeenayaan dhibaatada degmada ku dhacday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in shacab weynaha koonfur gobolka Soomaaliya ay dareemeen geerida gudoomiye Waafu wuxuuna ciidamada qalabka sida ugu baaqay in sida ugu dhaqsiya badan howlgallo ballaaran ay u sameeyaan oo looga safeynayo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose argagixisada walaalkeena runtii waa shahiiday nin wuxuu ahaa dalka dadka diintaba difaaceeda u dagaalamaya muddo fara badanna runtii ka soo shaqeeyay dowladnimada Soomaaliyeed waqtigiisa ugu badan soo geliyay xasiloonida degmadan ee gobolkan kaalin weyn ku lahaa markii aad u dhimata marka dalkaaga dadkaaga iyo diintaada shaki kuma jiro inaad tahay qof mujaahid ah waxaan Ilaahay u weydiineynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo qabrigiisa inuu Ilaahay u waasiciyo u nuuriyo horteena inuu Ilaahay caafiyo insha allahu tacaala shacabka reer Markaa ma ciishoon doonaan horey ayay u socon doonaan midnimadoodii ayay ka sii shaqeyn doonaan nabadooda ayay ka sii shaqeyn doonaan haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfur galbeed Soomaaliyana waxaan diyaar u nahay wax allaalla wixii riyooyin ah uu ka tegay gudoomiye Waafu in aan halkii ka sii wadno oo aan u rumayno shacabka gobolkan ku nool si gaar ah shacabka degmadan ku nool Axmed Cumar Warbaahinta Qaranka munaasabada lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sida uu ku waramayay wariyeena Axmed Cali Kaahi munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga oo sanadkiiba mar la xuso ayaa maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho munaasabada oo diiradda lagu saaray khatarta uu leeyahay cudurkan oo ka mid ah cudurrada faafa ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda maamulka sare ee jaamacadda Banaadir dhaqaatiir iyo qubaro kale Dr. Cusmaan Maxamuud Dufle oo markaa ah dhaqtarka cudurrada beerka ku dhaca isla markaana xuska munaasabadan muddo dheer qabanayay ayaa sharaxaad ka bixiyay sida ugu muhiimsan ee looga hortagi karo faafitaanka cudurka muhaayto biiga kaliya waxaa garan kartaa waa 294 qiyaastii 294 milyan ayaa xambaarsan wuxuuna sababaa dhimasho ah ilaa iyo milyan koronavirus ilaa milyan boqol baa liyada ama kasii kore marka waa garan kartaa yacni khatarta uu leeyahay inuu ka badan yahay HIV AIDS inta ku dhacayso waa 34 milyan kaliya midda kale ee muhiimka waxay tahay waliba nooca biiga haddaan soo qaadno waxa waaye inuu ka awood badan yahay xawligiisa fiditaankiisa boqol jeer inuu ka awood badan yahay muxuu ahayto functionka ma cudurka HIV AIDS-ka ama viruska HIV AIDS-ka soo u fidaayo boqol jeer inuu ka xooli badan yahay khubarada caafimaad ee munaasabadda ka qayb galay ayaa su'aalo laga weydiiyey sida bulshadu uga hortagi karto faafitaanka cudurkani halista Dr. Maxamed Maxamuud Fuji oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay muhiim tahay qaadashada tallaalka cagaarshowga si looga badbaadiyo bulshada halistiisa marka istaraatiijiyadu waxay tahay wacyigelin
وعيقلين وعيقلين أو أه هلا استلالو هلا استلالو هلا استلالو معاكو حاجة تلالكي إن مينو بلقي هدان مينو بلقي إن تلالكي خلط كاسوا خلط معايا ومامولكي إيا ندام كتوفره لكن تلالكي وعيقلين حيوك بينا كتسيدة كوفيد كيوكالي وعيقلين تاسي يكسو حيوك بينا لباي هدان تاسي ليلين عن قيمها أنو أنو بيورين قيمها يهلا مسوس دكتور محمد محمود بيدي قدوميها جامعة بنادر ayaa adkeeyay in talaalka la qaato isla markaana bulshada laga wacyi geliyo halista uu leeyahay cudurka cagaarshowga xanuunka wuxuu ka mid yahay xanuunada loo yaqaan preventable disease waa xanuun runtii waxa weeye qofka hadii uu qaato talaalada loogu talagalay xanuunaha mataqaana laga hortagi karo weeye laakiin waxa weeye inta badan dadka dhibaato dhaqaale oo jira awoodeed iyo mataqaana aqoon darri jirta awoodeed waxa weeye talaalka lama qaato wuxuu keeni karaa marka dambeeto isku bedelo chronic disease kaasoo sababa haya inu develop gare wax loo yaqaano new formation wa ahmed ali kaahiye warbaahinta qaranka muqdisho denka gobolka banaadir salaax umar xasan ayaa faafahinaya kaalinta ardayda ay galeen fasalka 8aad oo maanta lagu dhawaaqay natiijadooda maanta waxaan halkan u joognaa inaan ku soo bandhigno natiijada imtixaanaadka fasalka 8aad oo maamulka gobolka Banaadir uu qaaday sanadkii 3aad maamulka gobolka Banaadir agaasinka waxbarashada waxaan sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo ku beegan Khamiis 28ka Luulyo sanadka 2022 uu soo bandhigo natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka 8aad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 tirada imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxay gaarayaan 26,806 arday oo ku galay 72 xarumood ee degmooyinka gobolka Banaadir. Wadarta guud ee dugsiyada ee gobolka Banaadir waa 6,307 iyadoona imtixaanka fasalka 8aad ay galeen dugsiyo gaaraya 509 dugsi. waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada guud ee ardayda fasalka 8aad ee sanad dugsiyeedka 2022 waxaa gudubtay 24,443 arday taasoo ka dhigan 91% waxaa haray 2,417 oo ka dhigan 9% wadarta guudna waxay ahayd 26,806 arday isbarbardhigga natiijada gabdhaha iyo wiilasha fasalka 8aad ee sanad dugsiyeedka 2022 natiijada gabdhaha gudbay waxay gaarayaan 17,760 taasoo ka dhigan 40% waxaana haray 981 taasoo ka dhigan 4% iyadoona wadarta guud ee gabdhaha ay gaarayeen 11,741 wiilasha gudbay sanadkan waxay gaarayaan 13,683 taasoo ka dhigan 51% waxaana haray 1,436 taasoo ka dhigan 5% iyadoona wadarta guud ee wiilasha ay yihiin 15,119 dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa imtixaanaadkan lagu qaaday oo dugsiyada ay ku yaalaan waxaana 5 dugsi ama 5 degmo ee ugu waxbarashada fiican sanadkan galay degmooyinka kala ah Hiliwaa, Berkeley, Warta Nabada, Hodan iyo Kaxda. Sidoo kale iskuulaadka ee sanadkan imtixaanka fasalka 8aad u fadhiistay waxay gaarayaan 509 waxaana 10 iskuul ee ugu sareysa galay dugsiga Subeer, dugsiga SOS, dugsiga Mucaasir Saynis, dugsiga SYL Amis, dugsiga Moonlight Hiliwaa, dugsiga Gire, dugsiga City, dugsiga Al-Qayraad Gubadley, dugsiga Ablaal Hiliwaa, dugsiga Macalin Cadow, dugsiga Umul Qura iyo dugsiga Maxamuud Xarad. Markaan waxaan ku dhawaaqaynaa 10 kaalimood ee ugu sareysa ardayda gashay guud ahaan waxaa ugu horeeya roll number-ka ardayda wata ee ah B 22,119,913 magaciisuguna yahay Maxamed Cabdullaahi Cabdi Cismaan ee dhigta dugsiga Imaam Shaafici kilomitir 16
oo isku celcelis ahaan keenay 97.8% grade-kiisana uu yahay A. Roll number B 22.8225 magaciisuna yahay Xasan Cabdi Sheekh Doon Cismaan ee dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha wuxuu keenay 95.7% grade-kiisuna waa A. Roll number B 22.4402 magaciisuna yahay Maxamed Ciise Daahir Yuusuf ee dhigta dugsiga Xasan Qariidi wuxuu keenay 95.3% grade-kiisuna uu yahay A. Roll number B 22.1299 gabadha lagu magacaabo Faaduma Cismaan Axmed Warsame ee dhigata iskuulka Imaam Malik waxay keentay 93.9% grade-keeduna uu yahay A. Roll number B 22.4496 wiilka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Ibraahim Cali ee dhigta dugsiga Amiir Nuur wuxuu keenay 93.6% grade-kiisuna uu yahay A. Roll number B ayaa sidoo kale kaalintaasi shanaad la galay oo ah roll number B 22.1773 wiilka lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Ismaaciil Cabdi ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici Hodan wuxuu keenay asagana 93.6% grade A. Kaalinta lixaad waxaa galay roolka number uu yahay B 22.1775 Cabdiraxmaan Cali Yuusuf Geysey oo dhigta iskuulka Almarwaasi wuxuu keenay 93.4% grade-kiisuna waa A. Roll number B 22.1727 Cabdullaahi Cali Axmed Sahal ee dhigta dugsiga Al Asaas wuxuu keenay 93.3% grade-kiisuna uu yahay A. Roll number B 22.2687 Ruweyda Maxamuud Aadan Maxamed ee dhigata dugsiga Giire waxay keentay 93.3% oo grade-keedu yahay A. Iyada iyo Cabdullaahi waxay isla galeen kaalinta toddobaad. Sidoo kale kaalinta toddobaad waxaa iyadana isla dadkan ku barajeysay ama la gashay roll numberka B 22.2736 gabadha lagu magacaabo Sundus Cusmaan Cabdi Xasan ee dhigata dugsiga Giire oo iyaduna keentay 93.3% grade-keeduna yahay A. Kaalinta sideedaad roll number B 22.1736 Huda Saalax Sheekh Ibraahim ee dhigata dugsiga Mucaasir waxay keentay 93.1% grade-keeduna yahay A. Waxaa sidoo kale kaalinta sideedaad la galay roll number B 22.1291 Maxamed Aweys Cabdulqaadir Aadan oo dhigta dugsiga Imaamu Shaafici kilomitir 16 wuxuu keenay 93.1% grade-kiisuna uu yahay A. Kaalinta sagaalaad roll number B 22.2569 Cabdullaahi Cabdirsaaq Maxamed Jaamac oo dhigta dugsiga SOS wuxuu keenay 93.1% grade-kiisuna uu yahay A. Kaalinta tobanaad ee ugu dambeeya roll number B 22.2456 Cabdicasiis Mahad Axmed Siyaad ee dhigta dugsiga Huseyma Isteema International wuxuu keenay 92.6% grade-kiisuna uu yahay A. Agaasinka wuxuu hambalyo iyo boogaadin u dirayaa 10 arday ee kaalimaha hore galay. Agaasinku wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan inta gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ugu horeeyaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, kormeerayaasha, hay-adaha amniga, macalimiinta, waalidiinta iyo dhammaan. Sare hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi wasiir iyo xilibana ka tirsan labada gole ayaa ka qayb galay munaasabadii ku qalanjabinayeen dufcadii 16-aad ee iskuulka Jaabine Birow Xayaad sida uu ku waramayo wariyaha Mukhtar Cabdicasiis Timcad. Sharaf kumu aqala ila ya mar'a.
مناسبتنا ay ku qalin jibinayeen dufcadii 16aad ee muassasada Jaabir bin Hayaan ee Muqdisho waxa ka qayb galay xildhibaano ka kala socda labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya wasiirro ka tirsan xukuumadda aqoonyahanno odayaasha dhaqanka mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen waxa munaasabada qalin beddelashada dufcada 16aad da furay gudoomiyaha muassasada Jaabir bin Hayaan Sheikh Yusuf Tuur Xume marti sharafta kala duwan ku soo dhawaada madashaan xafladda sagaal ee ma sanad guurada 19aad ee muassasada Jaabir bin Hayaan oo maanta aan u wada fadhino inaan maamusno oo soo dhaweyno oo farxadda la qaybsano ardaydi qalin ka qalin jibisay iskuulka sanad gusiyeedka sanad gusiyeedka 2022 oo ah dufcadii 16aad waa idin kaga mahadcelinaynaa kormeeraha guud ee muassasada Jaabir bin Hayaan Sheikh Cali Wajiis ayaa u hambalyeeyay ardayda maanta qalin beddelatay waxaan rabaa inaan idin sheego muassasada waxaa dhigata boqolaal arday ah 307 arday oo hadda joogta aa kamida laakiin waxaa ka baxday intaasoo kuno arday oo free uga baxday oo camal khayriya lagu wax lagu baray waxaa kamida xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo si gaara anagu aan hadda ka horsiinay in dadka asaga muassasada sida oo asagu madaxda ka ahay 150 in waxbarasho free ah lagu siiyo muassasada kale oo bixisay baan nahay inta oo keeno inta kaleetana waxaan la onlaynaa in xataa fiigeeda aan u helno senator Ahmed Maxamed Cali Afcade oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay munaasabadda ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in ardayda kaalmaha koowaad ka galay imtixaanka dowladda la siiyo waxbarasho bilaash ah asigana inuu codsigeena tixgeliyo macallimiinta Soomaaliyeed in garab la siiyo oo mataqaana la tixgeliyo dhibaatada ay ku jiraan oo la siiyo mushaar ku filan waxaan kaloon baraarujinayaa ardada kaalimaha koowaad gasha sanad kasta arday ayaa kaalimaha koowaad gasha waxay galaan 10 ilaa iyo 1 umalaymaayo hadday u badato ardadaas inay waxbarasho helaan ambeesha waxaa laga rabaa dowladda inay ardadaas lacag ka bixiso say master u soo sameysta ama bachelor u soo qabsadaan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka dowladda wasaaradda waxbarashada ayaa u mahadceliyay macallimiinta iyo sidoo kale waalidiinta kaalinta weyn ka soo qaata waxbaridda ardayda waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo waalidiintii waqtiga badan soo geliyay macallimiintii soo barbaariyay wax soo baray maamulayaashii iyo qof walba oo intaas ay ku soo jireen waxbarashada door shariifa ka soo qaatay macallimiinta waan ognahay duruufta ay ku shaqeeyaan arrimo badan ayaa jira tababaraha loo sameeyaa waxyaalo badan baa loo sameeyaa laakiin weli waxaan ognahay macallinka Soomaaliyeed maqaamkii la rabay ma gaarsiisna hakarasha ma jirto dadaal waa la sameeyey laakiin dadaalkaas wuxuu ka imaanaysaan idin sheegay miisaaniyadda dowladdu laga hadlayo haddaan la neexin haddii shacabka aysan waalidiintu ilmahooda ku rafaadaan way soo koriyaan way soo barbaariyaan iskool bay keenaan jaamacad baa la keenaa laakiin marka ugu dambeysa waxaa la yidhi nin iyo qadiga la sidatag wasaaradda shaqada iyo wax isku soo hari doona kuwii soo qalin jabiyey markay 5,000 soo qalin jabiso arday ah oo waalidkii kharash uu ku bixiyo oo meeshii la rabay ilmuhu inuu maada la keenay haddii ilmuhu shaqo u baahan soo maaha marka way markay wasaaradda shaqada iyo is-arkayaan ardayda waxaan ilaahay ka rajaynayaa waddankeena inuu nabad nooga dhigo isku filaano barwaaqo uu noo noqdo ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo soo xiray munaasabadda ayaa ardayda maanta qalin jabisay ku dhiirigeliyey inay ka dhabeen heerarka kala duwan ee uga dhiman waxbarashada si dalkooda ugu adeegaan waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo dardaarana oday siyaasadeedna waa ahay oday waxbarashana waa ahay inaan jeediyo anoo soo koobay kow ardaydan rabaa inaan la dardaarmo ardaydu waxay ka soo baxeen beer yar oo aada u macaan badan oo qurxan waxay galayaan hadda beerti weyneed ee dalagyada dalka oo dhan deeqa ay ka soo goyn lahaayeen beerta weyn waxaa ku dhex yaala 3 dhismo dhismaha koowaad furihiisii bay hadda qaateen markay dhowr sano sii wadaan halgankoodana waxay qaadan doonaan shahaadada koowaad ee jaamacadda
dhismaha labaad waa shahaadada labaad ee master degreega ilaa ay dhismaha ugu weyn PhD qaataanna inay wadaan ayaan kula dadaarmayaa waxbarashada. Yani intaas in wax la bartay tilmaamaysaa, aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa munaasabadda tan. Kulligeen aan ka wada shaqayno waxbarashada, kulligeen aan ka wada shaqayno dalka in la xoreeyo, kulligeen aan ka wada shaqayno musaalaxadii ummaddeennu inay heshiiso oy dalka hoggaamiso. Sidaas ayay munaasabaddu noogu gabagabaysan tahay. Mukhtaar Cabdicaliis Jimcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabay inuu adeegsan doono hubka nukliyeerka haddii ay duulaan ku soo qaadaan Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Khudbadda uu jeediyey Arbacadii, Kim Jong Un ayaa ku sheegay inuu dalkiisu aad ugu diyaar garoobay haddii daandaansi iyo duulaan uga yimaado dalka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed iyo xulufada Mareykanka. Khudbadda ayaa ku soo beegantay iyadoo la xusayo sanad guuradii 69-aad. Khudbadda uu jeediyey Arbacadii, Kim ayaa waxa uu ku sheegay in dalkiisu uu diyaar garoobay haddii daandaansi iyo duulaan uga yimaado dalka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed iyo xulufada Mareykanka. Khudbadiisa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo la xusayo sanad guuradii 69-aad ee ka soo wareegatay markii uu dhammaaday dagaalkii dhex maray labada Kuuriya ee bilowday 1950-kii islamarkaana dhammaaday 1953. Hadalkiisa ayaa u muuqday mid shacabka dalkaas loogu baaqayo inay muujiyaan midnimo inkastoo ay la daalaa dhacayaan dhibaatooyin dhaqaale oo aad u daran. Ciidamadeenna qalabkaas sida waxa ay si buuxda ugu diyaar garoobeen inay ka jawaabaan dhibaato kasta oo uga timaada dibadda ama lagu hor istaagayo dagaalka nukliyeerka ee waddankeena uu wajahayo. Waxaan diyaar garow buuxa isugu dubarinay hubkeena nukliyeerka, kuwaasi oo si degdeg ah uga jawaabaya khataraha ka imaanaya cadowga, ayuu yiri Kim, sida oo ay qortay wakaaladda wararka ee waqooyiga Kuuriya. Kim Jong Un ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inuu si cadow tilnimo leh ula dhaqmo dalkiisa. Waxa uu sheegay in dowladiska military ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay isla sameeyeen uu yahay mid daandaansi iyo hanjabaad ku socda dalkiisa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa kale uu eedeeyey dowladda cusub ee ka dhalatay Koonfurta, waxana uu sheegay inay abuurayaan xasarado hor leh. Gudahana dawadeel waa naga intaas. Warkii habeenimo anigu Amaal Qaaji ayaa idiin tibinayay. Bahda ay kala qayb qaadatay ayaanu mahadcelinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana nabadgelyo.